wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda shiinaha ayaa safarkiisi ugu horreeyay dibadda ugu baxo waxa uu ka bilaabay qaaradda afrika isagoo isku mari doono shan waddan oo ku yaalla afrika afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda shiinaha ayaa maanta saxaafadda u sheegay in wasiirkooda khaarajigu uu safar qaadan doono muddo toddobaad ah ku mari doono dalalka etoobiya gabon angola baniin iyo masar iyadoo uu wasiirku safarkiisa bilaabay islaysniintii maanta safarka uu wasiirka arrimaha dibadda shiinuhu ku marayo dalalka afrika ayaa la sheegay in ujeeddadiisu tahay sidii loo soo xoojin lahaa xidhiidhka iskaashia u dhexeeya shiinaha iyo afrika iyadoo ay labada dhinacba xilligan diyaar u yihiin in sare loo qaado xidhiidhka iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya dalalka afrika iyo dowladda shiinaha wasiirka khaarijiga shiinaha ayaa sidoo kale la sheegay inuu dalka masar kula kulmi doono xog hayaha guud ee ururka jaamacadda carabta iyagoo ka wada hadli doona xidhiirhka saaxibtinimo ee ka dhexeeya ururka jaamacadda carabta iyo dalka shiinaha wasiirkan cusub ee arrimaha dibadda shiinaha oo lixyo konton jira ayaa hore u ahaan jiray safiirka shiinaha u fadhiya dalka maraykanka waxaana xilligan wasaaradda <laughs> arrimaha dibadda loo magacaabay soddonkii diseembar ee sanadkii galbadee laba kun <laughs> iyo labayo <laughs> labaatan <laughs> isagoo xafiiska kala wareegay wasiirkii ka horeeyey oo sagaal iyo lixdan jir ahaa waxaanu wasiirkan cusub qaaday dhabbiha ay mari jireen wasiiradii ugu horeeyey wasaaradda arrimaha dibadda shiinaha kuwaasoo soddonkii saneee u dambeeyey sanad walba safarkooda ugu horeeye ku tegi jiray dalalka qaaradda afrika taas oo muujinaysa ahmiyadda xooggan ee uu shiinuhu siinaayo afrika dowladda shiinaha ayaa u muuqata inay samaynteeda dhinacyada kala duwan ah ku sii ballaadinayso qaaradda afrika iyadoo uu shiinuhu loolan adag kula jiro dalalka maraykanka faransiiska iyo ruushka oo iyaguna xilligan doonaya inay xidhiidho adag ka samaystaan qaaradda afrika caamir cabdirashiid cabdilaahi camr yabaash wararka saab